garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool garaad wiilwaal ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Togwajale ee xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliland garaadka ayaa ujeedada socdaalkiisani waxa uu ahaa sidii uu uga qaybgeli lahaa caleemasaarka Sultan Ahmed Maxamed Colhaye oo ka mid noqon doona salaadinta waaweyn ee Soomaaliland soo dhaweynta garaadka garaad kulmiye ayaa waxa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabeley ugu horeyna soo dhaweynta garaadka ayaa waxa ka hadlay Sultan Ahmed Maxamed Colhaye oo dhawaan lagu caleemasaari doono isaga gobolka cagaaran ee Gabeley waxaanu sultaanku garaadka uga mahadnaqay kasoo qayb galka munaasabadaasi Ilaahi wakafa wa salaatu wa salaamu ala nabiyyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. هلك واحد كسر دوين هي هذول. إذا لسه قريب كله حفلة هذي على غيره. هي نوين هو أكيد كله هي. معلوين نوين سمين هي. نسيب نو حنوي هالشيء إنه إذا لسه قريب كله. الحفلة ده ظهر دقنك. حسنا وهلك وجود اللي شيء أما ماله وقهر السنة. lagu calaamadiyo dhaqanka waxaa leeyahay aad iyo aad baan wada mahadsantahay kasoo qayb galka iyo maamuuska ka soo maamushay adiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida adiga iyo waftiga culays ee kula socday sanadkan la filmay aad iyo aad baan mahadsantihiin soo dhawaada kulli wixii hadala maalinta aad tii alleeyda aynu isku imaan doonaa maalinta qabiis iyo islaafsan doona insha Allah ta'ala sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay isla markaasina ka mahadnaqay kasoo qayb galka garaadka maamulka gobolka iyo ka degmada Gabeley waxaan runtii si sharaf iyo qiimo leh iyo milgale ugu soo dhaweynaa gobolka Gabeley caasimadiisa Gabeley waftiga qiimaha leh ee uu hoggaaminayo garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool garaad wiilwaal oo runtii ah wafti heer sare ah oo kasoo qayb galay حفلدة لغو على مسار الدونة سلطان أحمد أبو سلمان وإن شاء الله تعالى تطبيق طبعا كبش كقب سومي الدونة ديغان كلها سعرار إي مقالة عرب سيو قراد كل مية قراد محمد قراد دول وكف روبان صلاة الدين وريال كلا وقراد كلا وهمتي موغي يليد ديغان كينا ولاوها الصومالي إثيوبيا وهمتي كسوق يقول يا حفلة على مسار كسودان أحمد محمد الهي أبو سلمان وهم في لوقا بندونا قبل كجبلي خاصة لاس حلال أبو تعالى بالمدى الروسية وتغيير تبنك بشا وبعد ما بدك من السنة عليه تبنك ما ننت خميس تهدي له هاي كدمه gabagabadi waxa halkaasii ka hadlay garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool garaad wiilwaal isagoo ka mahad celiyay sida ballaaran ee loo soo dhaweeyay alamin salaatu wassalaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam alxamdulillaah ilaahi baa mahad iskale mahad celinaynaa annaga waxa farxad iyo sharaf noo inaan ku soo qayb galno walaalkeen sultaan axmed maxamed calee masaarkiisa inaan ka soo qayb galno oo ku soo biirayo bahda salaadiinta in culumo ah sida uu gudoomiyuhu sheegay wax garada in badan ka soo shaqeeyay nabadaynta iyo isu soo jiidka ummadda maantana loo baahan yahay ragga culummada ah inay dhaqankiina qabtaan si ummaddeennu ay u badbaado badbaadada uga badbaado marka waa ugu soo dhowahay ma filaya inaan nin marti ahay anudee wax isleeyahay nin reer Gabeley aa tahay horena waan nalogu soo dhaweeyo markii koowaad maaha nin magaaladiisi yimiday dalkiisi yimiday waxaan isleeyahay waxaad ka mid tahay wasaaradinta Soomaaliland ka jira waddanka maan ka mid ahay aniguna in bale iyo barkad bale isugu yimaado waxaan u wada dhalanay bale iyo barkad kaliya ma hadda ka dibnay in dadku isdhex galkiisa iyo wada ganacsigiisa iyo wada jirkiisa inaynu adkaynana waa loo baahan yahay aad ka raali gelinaynaa waan dhowahay sida quruxda badan aniga iyo odayaasha ila socda oo salaadiin iyo culimaawdiin bale aynu kala soo qayb galno oo ku faraxsannahay waa waxaynu u wada dhalannay inaynu farxadda wadaagno inaynu horumarka wadaagno inaynu wadajirka wadaagno inaynu dadku xuusu yahay aynu xaggan ka sii adkayno waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shubba muuqaal maqalka caalamiga kolsan tv gobolka cagaaran ee Gabeley